السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ميل والب دوريدا كجوبتان شرطة صوماليين وسلام يا سلام كبعد جيد محان قلبت السداء محان سكهد الدونا ووحس ويدين مضن أبا روحي أهاتبه وحي ديبو صغورة تيبه وحي إسغب غبس السياسات يمد شخصيات به أي كسو جلب الله بتي وحي ما تمريسا حارت آدي آدوحو وعلي عيسو دوادا حقق ودريين تا إيا حسبيغا نباد إيا نولول وحالي عكور إسو صوق هذا عديك لا إسكابشن وأمد لك أن يتعالى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وركي قالوا سيقو دقل ينا وحان ربائنا كن نوح نوح صدو أنيقو أدن كله أنيقو هدبو أدن كله أنك إيجين بل وحان ربا إنا ندقيه إنا إدر مغشيو ورداهر على سوبو دون تكو سدة يلغور هراي كما دكتو إلهي يدن كيس لأنه أنا وحان دون يا وحي تاي حمرو نبدا برواقا يعني متغنى عيب كسليمة ومدو صوماريان ودنا أي سوقو تمادو أرغونا وحا دونيسا إنا كرقيسو لكن وحا الله يعشات صوماريان داي نقا هاي إسيا إن شاء الله سيشار قرايا أو غارسيا إنت عالوغا صوماريان أو ديدن من نبدا ومدى صوماريان يدلغاتك ومدى صوماريان iy tanaasulka umada Soomaaliyeed iyo dawladda umada Soomaaliyeed wixii ka soo horjeeda inaan hada cagta cagta u saar insha Allah waxa rabaa daahir horta daahiru doonta ku sida kuma dhigto inaad wadaan fayus ku heleysay hadii xawar ololkiisa aad u bagaysay arigu u bagi maayo xashaalillaahi ariga u bagi maayo ariga shabta Soomaaliyeed oo dhan وحينا يكو قبن أرغو ما قبو حداد أرغو هوية و أولولين يسو أرغو حانو أولولين يواشت الصومالي ويا اسكو ديك باننا هاي اسكو نقر باننا هاي اسكو ديك باننا هاي وحنا كلا دورينا ماشا يالا مالها عدل أركبا دورشا يكو تبادا هادا دورشا لاسونا عند إلهي سبحانه وتعالى وعرفه باه ليسا لكن حاشا لله ماشا عاد كغوبيسو ارنتو ما جرتو حداي كا هدا شخص كودك اما شخص كدبنغور اما شخص وحكعير وركاغو هدا وهاي وو هلي وو دافاي او دلكي با دوبنيساه قبشاد وبا هانتا اد لله قبشو اياد وبا هانتا او حقيقه او دبا وايو وها مقدسه كنول يا عبدان وايساش يا عبدان انغا عبدان محان أنا جاه نبشك فلينا برك محان دباتك فلينا أو دورنا إلى دبات محان دبه شيء سين وقبينا محان قال لك وش ليسا وسؤال سويدير مدر برسا أمدها كل جسدته إذا جسدت أرجع أو إسلام كا أو كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله ترى هذا أو أشهادته أو توحيد كي توبنا كتاجن بل هذا دجسته ولولا كان غرغانا ياي عندي ودنيا يا عندي ودا كان بربرونيسا ان الا بدا فوت كلا يهين فضل كوشو ما هي او الهي با يغوغ او رسول كيس با يغوغ او والله با يغوتاه او بالله با يغوتاه ان عند وخما كربن لكن
dadkaygu inuu noolaado baan diyaar u ahay, bal ku soco, bal ummadda ha ku baqasho insha allahu tacaala. waraha waaga cusub tv sheekooyinka aan idinkugu hayo waxaa ka mid a niyadjab ayaa laga dareemayaa magaalada muqdisho kadib markii ay muuqatay oo la xaqiiqsaday in maxamed cabdulaahi farmaajo uu weli maamulayo howlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyada oo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigana maanta loo magacaabay inuu dhasho beesha maryaxan. warar kale ayaha ee waxa weeye xog xasaasiya oo la helay ayaa waxay shaaca ka qaadaysaa in la qorsheeyey weerar lagu qaado oo lala beegsa saraakiishii ciidanka badbaado qaran si looga takhaluso 15 maalmood gudahoodna dhacdadaasi waa la qorsheeyey oo waxaa balowkaadi waxaan rabaa ninka ragga waxaa looga baahnaa horta inuu caddayn keeno anigu kelmadda markaan sheegayo caddayn baan u hayaa kelmadda markaan sheegayo oo soo qaadanayo oo leeyahay dagaal baa dhici raba ummaddu xashaalillaahi waa ila aragtaa meesha uu dagaalka ka imaanayo iyo halka uu ka bilaabanayona ninka sheega aniga waayo halbeegaygu wuxuu yahay rusheeg waa ceebsheeg marka aan leeyahay ma ahan macnaheedu inaan been ku hinaaqayo waxaan ummadda tusinayaa oo taabsiinayaa waxaa meesha ka jira inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin baan tusinayaa la'annahu adduunya aakhira kala badane aakhiradayna baa wax laga weydiin doonaa oo laygu dhihi doonaa maxaad kelmaddaa u tihi dabalaag macnaha tan adduunyo iyo tan aakhiro tan badan waa la garan ummadduna way taqaan cilmigana way baratay daahir calasow muqdisho inay olosho qayb libaaxmow ka qaadanayaa masahashaalilaahiye wuxuu ka qayb qaadanayaa dibudhigskii nabadda iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan buu ka qayb qaadanayaa waa su-aal furan oo noo dhahaysa aniga iyo shanta soomaaliyeed oo kelmaddu laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah tiraahda oo islaamka ah cid kale la hadli maayo mucaarad la hadli maayo muxaafad la hadli maayo laakiin khaasatan waxaan rabaa inay ogaadaan xaqiiqada dhabtaa halka ay ka jirto balila dhegaysta ku sii socoyeeshay waa taliyaha ciidanka lugta jeneraal biixi taliye ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ninka la yidhaahdo cabdulaahi kulan iyo taliyaha ciidanka gorgor ninka la yidhaahdo dayax iyo taliyaha taangiyada ama beebeeyaasha dareere iyo rag badan oo u dhashay beesha maryaxan ayaa shir maalmahan u socday waxaa lagu go'aamiyey in la beegsado rag uu ka mid yahay liibaa madaxweyne sidoo kalena jeneraal xaadoole ayaa ka mid ah jeneraal indha cadde dadka la qorsheeyey in weerar lagu qaado oo la dilo laba maalin ka hor u kaada marka waa yahay intuu sheegay waa habar gidir iyo murusadi haddii qabiil ahaan la yidhaaho okay maxaa abgaal marka loo soo qaadan waayo su-aasha waxay taallaa waxweyn wax kale maaha u soo fiirsada su-aasha taallaa waxaa tahay bal fiiri bal fiiri oo si raysa u gur u lafa gur oo raadi cudurkan meesha uu ka yimid iyo halka uu sa dhiganayo xaashaa lillaahi dadku mucaarad bay ahaayeen sow ma dadku mucaarad bay ahaayeen tifka kow tifka lama kitaab baanisuy ya maxay adata ya ciyaalka waxay dheeli jireenba waa naga nala dheelayaa marka waxau soo qaatay dabka dadka huri kara dadka xabar dagaal ka bilaabi kara saana hawiye lagu kici karo waa tabti oon carya suusac lahayn waagii habargidin iyo abgaal qoorta ay isla galeen ay ka shaqaynayeen nimanka muruusade iyo xawaadle ay ka shaqaynayeen ilmo hiraab meesha inay isku baabi'iyaan waa shuqulki oon carya suusac lahayn
وايو مركز وحي هذاي حداني للحسوسيو قانتالك او حوار لا سوريدو وحو كل فنية أبقى سدح صالبه بالغو حشرية كارام سوق بعاد مانابوليو جم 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 بالغو سيري أبقى الواحد اليو وعوري وروام حي وحا إبو صعودة ياسا إوارا ريح هبال قدر باك وارا ري سوا وحا ليه هاي مروصري مروصنا وحا هيدايا سدح لحس الداد قانتال بكارو بلاكسي باروح صونها صون موكو قراعي او يا سوري دي ويتشك الهي والدك الله اينا حبر قدر بالي او يا نوكو سوري دي اب قال باكو سوري دي افي واركو واسدهي تهيوان واسي تاني دي برارو اسلام مركبة وحا نعي دقال سدح بلو سدح بلي سعودي بكاران لي سقوتكي بارك الله سقطتهم هل كابا لقوع العرشي مرصدا لقام الرابي حوار لواه كدرني برتا سالو كوسي هبار قدر واحد تري هراب بانو نهي هراب بانو نهي بيتي مركي ساعة تريبا والغا صور قدر أبقى الواكا صور قدر دقالك مركي هار كاما رئيس عيدين واسول وارسري الله نحر استواد انتهي قد كي كان نبي بايو وعتقني كي يلي هال كاد سونا هال يلي ببقالة لسو قلا قد الله يساقا قاني دور ما المود مركي سعوتي ودالا والا كوسي أفر تبرج قبل ما لغا جري مدينة موسى سوري باجري عيال كحافظ دادينا كوما برامونا ويتشوغان او اسكو نفع او نوال بكجرو هذا بالفيري كاران أبقى الحوق يسوي لنا عبر عن نوال جرا مالي كبا حاني قرواني وحي والا سوصوك وصدر هذا هنا بانو نهي تكتباش والا توجيه دقالك مركي دابا أفر بلود ما يكون قوس قارة تباش يكون اندي ستي داد كان باللامي دقال كانا ايه كاري حوار لي ايه مرسل ايه هايرو إلما هرابينا إسراعان كريه ديدن هذا إسراعان اي دولة دقو كران شاكرو آن يانا دكاقان دعين بروبية هادا وحا صعودة سهيد بفيري دورش على قليا دورش أي على قليا هوية دارود إساق ولا تتمية وحبر بلا ما بلا والجوه الشيء نكلا الدورو نكو دورو هالنقضي بل هنده قامية شاكل وحي جاتي بركة دورش يوسودو إن دجال سكية لا أس أسه أيوم مركة بتغنى كش غير يا صاحبكي أنا قال وادي دره عشان الله وايو دقال صد الصلاة أيام ودي دقال قبيل هدو ندى الله هاي يا هدو قرار الله هاي ما وسؤالك بسألك هوية أقول دبال صناعي أبا أقول دقون صناعي وأنا كارا دقيست هوية نك أقول دقون صناعي أقول هوس هاي أقول ليتي وأنا كارا دقيست أبا وأنا جورجي سكوبي يا سركال يا ور قرشيسن وعلى ربيع اللي بقى رجيو ورجيو تريها وعلى كمية سراكيش بدل قرن اللي بقى بده وينه أيضا أو من كمية استاف في سكار كاهي وكنا وعمي ور كاسي لتبين إن ربي يقصده إذا كلا بدر هالكاس أي واحد شجعين إن أيامك أمرين إن وضع كلوين أمرين لكن ما هاي هون بارس لسمي سدوا كلنا ولي ذلك اللوج يستي دقو أو هسرجال سرة oo ciidanka baad qala ka tirsanaa ayaan gudigii loo magacaabay iyo dirkii loo geystay wali waxba laga soo qaadin laakiin sheekooyinka ugu hadalaynta badan waxa ay Raysul Saare Maxamed Xuseen Roble oo aan xilki ka qaadin ee mataqaana taliyashii ka dambeeyay weerarkii midow murashaxiinta taliyashii mataqaana dagaalada kiriday ee dadka laayay gobolka Banaadir ayaa waxa uu wali si magacaabaya oo gaashaan dhigii uu magacaabay oo dhashay qabiilka Mariixan وعلى ذي شيء أمريكا واي هاي هذي قبيل واحتري هذي قبيل واحتري أو ناي اللي يهي واكا أو كهذلي قبيل هذو واحتري أنا أبو قرن با وحيتر أنا يا قرن با الدقة أنا يا قبيل اللي بديقه أي دون كات قبيل وايو ما أنت هذي جاهل نبدي شرى جري جرتين
oo darraad jir jirtay oo maalintii kasii horeysa jiri jirtay. Hadday maanta ayna haysata bal ka warrama, saw dhibaato maaha. Ma riixaanka ii dilaya xagow jooga, ma riixaanka Muqdisho aniga igu dilaya xagow ka yimiday. Ilaa wax la isweydiiya la rabaa moogta, waxaan anigu waxaan qaada kara rabaa moogta, waxaan qaada karo oon garabka saari karo oo shanta Soomaaliyeed u sheegi karo baa biriga igala qancaysa baan anigu doonayaay. Ma riixaanka maanta intaa soo duulo oo Muqdisho dad ku baabi'inayo xaggee uu iska yimiday? Ma riixaan dowladnimo uu raadsanaya wuu leeyahay, aniguna dowladnimaan raadsanaya waa leeyahay. Nasiibka inaan qoofayna, maxaa dagaal loo geeyay annaga? Maxaan xamar inaan burburiyo danta igu jirta waa maxay? Oo maarta inaan dhulka ka qoto waa maxay waxa igu jira? Oo gurigayga inaan balalaqaysto maxaa danaho igu jirta? Maxay tahay waxaani? Waxaani maxay tahay isweydiiyaba? Ninkaani maanta dowlad ba ula joogaa, meel labadaba uu joogaa. Waxa uu aasaasayo iyo cidda uu ku aasaasayana waa dadkii Muqdisho deganaa oo masaakiinta ahaa ee ku noolaa sida Ilaahay ogyahay. Arba firsh, ma riixaanna uma danayn, hawiyana uma danayn, duul kalena dal kale uma samayn oo Ilaahay ogyahay, rasuulkiisa ogyahay. Waxa uu iska horgeeyey dad aan is arkay. Xaqiiqada waxay wariyaa shaar garee aawe dadkii nabadda jeclaa, dadka u ololeynaya nabadda awday, dadka ashahaatay aaween, maad shaar garaysaan? Maad shaar garaysaan ood gaarsiisaan cadowga Soomaaliyeed oo nugumadaba oo nugudhiiga oo diinta nala sheeganaya? Taanu hadda diinba maahan oo alaa ujeedaba, dawaasaga jeeda. Qof ashahaadanaysa, qof aan shahaadanaysa lagu dirayo anigu maba arkaba meeshay ugu qoran tahay kitaab. Meeshii waanada laga shaqayn lahaa oo warcelinta laga shaqayn lahaay oo talasulka laga shaqayn lahaay oo midnimada laga shaqayn lahaay waxa weeyaan daahir dawaad aragtaane waxaan ka sheekayaba maahaba. Daahir korreyana uma roona, nin xigala kuma roona, nin xaya ka tagana kuma raayo. Horena waa loo ogaaday, mid kalena aadi kugu daro. Daahir haddou wax ya garto Muqdisho ma gubi, daahir haddou wax garto Muqdisho horac kama kiciyeen, daahir haddou wax garto bal u soo fiirsana aawo majaabtankiina haystay oo dhahaya ninkaan hawiyaasan war hawiya shuqul kumana ninkaa, war ninkaa cido u danay haya malaha, war ninkaan meel walba caawa. Waad isaga jeedaan, markhaati baad ka tihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Anigu majaartanka waa ku tufaa, waxaan ugu tufaa wax kale maaha. Hawiyow kacshaa naftigiisa, waxauna ku kiciyaa ma riixaan inaan moogahay u qaba. Ma mooga anigu, wax walba waa ogahay, wax walba waa ogahay. Hadda waxay wataan xasashin, waxay rabaa inay kursigaa soo saaraan oo uga jeenasho dadka Muqdisho ku jira oo loorar lacaga ugu geegarow, saas buu rabaa. Waayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh faroola farti ugu yeeri jira, faroola waxa u maagay farmaajo farti ugu yeeri waa ka diid anaa ogaay taas, xasha lilaah. Bal ku socoba wallaahi, farmaajo ayaa dhagaha ka fureystay oo ka aamusay soona hadal qaaliba wuba ka aamusa wuu yasay waalidintii soo baxay gobolada dalka. Laa ilaaha illa allah, waxaan kuqos leh wuu yasa kuyo oo kaalay oo qofta haddaysan dan umareed araagudin oo dan Soomaaliyeed araagudin maxaa lagala sheekaysanaya? Maalin kasta dagaal, maalin kasta waa dagaal,
maalin kasta waa dhiigya uus, maalin kasta waa isgoogoy, maalin kasta waxbaa la boobaya. I don't know, garan maayo, ma garanay, oo anigu codkaygan qofaya, oo haddii Ilaahay kursigaa siiya waa koray, oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii diida waa kadeg, oo maxaa barobaleemkeena, oo farmaajo waxuna lahayn maan anigu ah, oo xaggeen u socdaa, xaggeen lay wadaa? waa su'aal furan. Xaggeen lay wadaa? Farmaajo cid ulaa ku maahan, shuqulna ku malaha. Farmaajo doorashow raba. Maxaa lala cabaadaya? Maxaad adigu isugu diraysaa ummadda kala jeeda oo heshiisay hadda? Oo waxay ku heshiisay ma adaan garan? Hadda waxay ku heshiisay ma garan? Qodobadii meesha laga soo jeediyey ciday u dantaa ma gebigay badal bay noo tahay. Kow, haddii hawiya aad wax ku dhaafayso daahiro oo qabiilnima ay ku qaaday, daciifnima ku qaaday, dee hawiya xukuumadda waa ku jiriya, waana ku badanyahay. Anigu dabkaashinaysaba garan maayo, heerka lagu gubayana garan maayo. Laakiin Soomaaliya way kaa aqli badan tahay, wayna kaa xaggaysaa, wayna kaa dambaysaa. Hadday ay kula tahay adigu hoog iyo ba wax lagu helaa, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso daahiro. Si kale adigu qof qofkaad ka daba lalansan jirta ka daba lalanso, laakiin ha isku dirin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatana ha u geysanin, afkaagan ayaa la eersaninio. Bal ku soo, waa ku maslaxaya anu koonfurta Soomaaliya ee ka cabanayay in caruurtoodii Eritrea la geeyey halkaan ay ku dhammaadeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalintii diwaansiisinta ama heshiiska la saxiixayay uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi weydiistay inay samaxa sare ka aamusin ee waalidiintaas oo loo dhimriyo oo loo sheego ubadkoodii xaalka ay ku sugan yihiin, weli ra-iisul wasaaruhu arrintaasi kama hadlin. Feri, daahiryo uu dareeya hafta, su-aasha taallaa waxay tahay daahircida uu dareeya mana markaan leeyahay waa saan oo kale. Subxaanallah, wiilasha la qaada xataa waxa ku tilmaamay 10,000 dhowr, waana 4 waxa la qaada oo dhamo ciidanka laydiin sheego oo ilmaha la aruuriyey waa 4 gibigeed oo dhan. 3,000 maraa la geeyey, 1,000 maraa la geeyey, anaa ogaan. Bal ku soo, cajaa'ib. Hore ee Soomaaliya Xasa Cali Qayrina wuxuu ii sheegay haba yaraatee caruurta inuu isaga waxba ka ogeyn, qaadistoodii geyntooda Eritrea inuu saxa. Horta beentiisa arka day, beentiisa bal ninkaa arka, ciidanka la aruushay oo la qoray oo Eritrea la geeyey, Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo kubaayo Xasan Cali Khayre bay ahaayeen. Horta ninkaa inuu beenlow yahay taa ku ogaada. Ilmahaansa Roble hortiis bay maqnaayeen, mase Roblaa dhiibay? Aageeyey meesha. Su'aal furan waa iida naftigeeda. Anigu been kuma leexleexdo. Wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre xashaalillaahi anigu waxba kama ogiba uu yidhi, oo yaa ciidanka reer qaligeliyey, yaa yacni mataqaana muxuu ahay imasha tiroo kulkulaaray ku sameeyey, yaa mataqaana imasha tiroo muxuu ahay sameeyey, waxaasoo dhanba ciidanka yaa isku dubariday. Waxaa isku dubariday markeedii hore farmaajo wahay, ninkan dhammaystirana waxau ahay Khayre oo lacagihii kaashka la dhiibi jiray baabi'iyey. Waa wada ognahay, waxaan ognahay, ma inkiri karno. Marka wuu ka been sheegay, anigu mana qaba hadda inuu Xasan Cali Khayre daahir intuu la soo xiriiro oo u sir warramayo. Wallaahi anigu ma qabo, xashaa lillaahi ma qabo, because daahirna waa aqaanaa, Xasan Cali Khayrena waa garanaya. Waxaana loo baahan yahay dadka war ku soco kara oo suurtagal, laakiin dadku runta ma rabaan.
dadku runta ma rabaane runta dadka maba fiirsadaanba baahasha runta la yidhaah dadka ma fiirsadaan laakiin beelta aada bay u jecel yihiin amba istilka amba daca amba boobka amba xooga amba gabdhahalaku waxaas waa fiirsadaan dadku aada ay u xayeysiyan waa sheergarayaan weliba waa la ogaaday laakiin anigoo runta sheegaya ma ogola dadka anigoo runta sheegaya barbaadada ummadda soomaaliyeed sheegaya dadku ma ogola laakiin yaa ogol waxaa i ogol dadka ashahaata yaqaana soomaalinimada waxay tahay iyo nabadda wax kale ima fiirsadaan waa la ogaaday horaa halahaasaa baa igu filan anugu waxaa igu filan masadka aan dirayo inuu yahay masad yacni suurtagal ah oo macquula oo waxba aan ka beenahay baa aniga i deeqa oo 10 qofood iyo 20 qofood oo ifirsata mush inay 2,000 ifirsataan oo qof caayay waxba iitari mayso aakhiradeedana waa eber laakiin anugu qofta daba dhigataan daba dhigdaa sidaydaba ruux kale ma aado mana dulmiyo dalka dadka ma dulmiyo dalkana ma dulmiyo intaaba hadday iga nabadgalaan alxamdulilah ilaahayna waa ku mahadinaya wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu marka gaarsiiya bal warbal sheer garay oo 500 gaarsiiya bajet kalaad idin soo wadaa ood ku qososhaan bal daahir unoogu soco yaab la arag yaraantii haddii aad maqashuur wax eratariya ah waxba ka moogaani marka xaalku cirka uu isku shareeray welina waalidiintu way oynayaan wax u jawaabayana ma leh haddii ay midigu murashixiintu yihiin dadamiir leh oo doonaya dalka inay madaxweyne ka noqdo amay hogaamiyaan waxaa laga sugayey midigu murashixiinta inay soo fadhiistaan oo ay ka hadlaan intaas 10,000 oo wiil oo soomaaliya oo ma inuu xoolayaa idiin sheega markaan dhegeysanayaa inuu xoolayaa sir ma la tiri ma la baxshaa horta ma la sheega sirta ballatariga iyo meesha ay ku tababartaanba lama sheego ballatari waa soo marnay la weydiiye anigu dhanaana markaan tegayay anoo yarbaa garbayaraabaa lay qafaalay lay geeyey cidna layma sheegay alloora marka malatiridnimada iyo qabiilka isaga daro ninkaan aad arkaysaan igama yaro xaqiiqatan daahir cas waa aniga igama yaro laakiin wuxuu dareemaynin waxuu ku aad iyo aada ugu fogaaday qabiilka marka sir malatiri iyo ciidan tababarayaba lama sheego meeshay doonaan ha kasoo jeedaano ma riixaan ha kasoo jeedaano ma jeerteen ha kasoo jeedaano isaaq ha kasoo jeedaano hawiyaha ka meel walbay ka yimaadaan dad malatiri loo qaatay malatiri sidiisaba waa dhimasho aba waa nolol weligeeday ahaa jirta ma mid yacni ma taqaana ima sheegtino ninka la yidhaahdo muxuu ahaa isheeg isheeg ninka la yidhaahdo xasan cali khayr ra'yi muxuu ahaa ima sheegtino madaxweyne farmaajo iyo ka hor baa la samayn jiray waxaan oo dadka la tababari jiray oo siyaad barre uu qaaday weliba iyadoo xooga tan xoogba ma ahayne anigaa ciidan raba ee qorbay ahaade oo cunugu raallabow ka ahaa in la qoro dalkiisa dadkiisa u dagaalamo mase waa beentay ma cid la qasbaa jirta maya okay hooyada iyo aabbaha jooga muqdisho raalli bay ka ahayd ilma hore in ilatiri loo qaado loosoo tababaro amba loosoo qaado haddii korba ima shegtiro qadar la geeyo la tababaro amba turgi la tababaro raalli bay ka ahayd maxaa loo qabiilaynayaa marka hadduu curugu noo nool yahay wau noo imaan wau noo shaqayn hadduu dhintana ou tababarki ku dhintana allah u naxariista baan leena waa halyay qaran weyn waa anigu ciidamahaansan ka aaminsanahay sidaadaba ciidankana qabiil ma ahane waa qaran darajada uu ninka haysto aad arkaysaan qabiil ma siina qarankaa siiyey iyo waxbarashadiisa nin jeclaysina laguma siina ogow tababar baa lagu siiyey iyo shaqo waa tahay daahir marka waxay isaga daran
milatariga ma qabiil ba oo boliisku ma qabiil ba oo darajada ay haystaan ma waxaas iyo qabiil su'aashu waa taa laakiin wuuna garanay wuuna garanay hadduu ila doodi lahaa waxbay ahaa lahayd hadduu ila doodi lahaa waxbay ahaa lahayd war labada kulkii labaatanka lagu jira oo qabiil waa laga tagay oo qabiil meesha ma yaalo oo form 25-kii waa la baabi'inayaa oo waxaa la doonayaa in la isku dibridayaa ummaddii soomaaliyeed isukeenkeedii baa laga shaqaynayaa marka budget qabiil lagu soo qaado amba qabiil lagu awrkacsado maanta ma jiraan anigu sax baa qaba marka ma qabiil baa noo dana mase qaran baa noo dana qaran baa noo dana waan qabaa anigu waayo qabiilku wax badan buu baabi'iyaa ee wax ma dhiso marka waxaan rabaa daahir calasow baldanta ugu jirta xamal inay burburto oo lagu kala haado oo lagu kala kuusto anigu gara waayay bale la sii dhegaysta yaab la arag oo mid ama kaaga weeye qan oo aan nool iyo geeri midna lagu hayn weli cidsoha qaadama leh taa waxay sawir ka bixinaysaa murashaxu inuu dhantiisa wato oo ujeedkiisa uu yahay inuu kursi hanto hase yeeshee uusan u dumqanayn dadka marka loo fiiriyo ciidankiisa waa kaas waxaan idin weydiiyaa marka waxaan idin su'aalaya oo su'aashaasu ay idinku soo noqonaysaa shacabkiinnadaba marka ciidanka la qoranayo waxaa la qoraa da'diisa halka uu ku dhashay da'diisa halka uu ku dhashay hooyadii saddexdiisa magac aabihii saddexdiisa magac intaas baa la qoraa iyo qabiilka uu ka soo jeedo maxaa looga dan leeyahay reetraac baa la rabaa bajetkiisa iyo liisaskoodii baa la hayaa ciidamada uu sheegayo liiskoodi waa la hayaa meesha ay ka howlgalayaanna waa la garanayaa marka daahir garan maayo meesha uu ka hadlayo iyo cidda uu hadlayo uu u doodayo waxaa soo haray marka haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha dhahaya ilmaheedii baa maqan haddii laga xoogay oo xoog lagu muuquriyey dee waaba ahaa laheedo waa laga hadli lahay xashaalillaahi laakiin lama xoogino hooyana diyaar bay u ahayd aabbana diyaar buu ahaa wiilka inuu fil uu ku keeno oo ku shaqeeyo qarannimada ummadda soomaaliyeed waa mid loo keenay oo qaranka baa la loogayaa oo kor loo qaadaya xashaalillaahi looma qorin in la laayo looma qorin in la dhibaateeyo ee waxaa loo qoray waa dalka soomaaliya kollayba meel ka midan ah oo ay ku tababaraayeen bay ku sugan yihiin bal yaa ogaada qaar waxay leeyihiin dadka soomaaliyeed beenta aada bay u quutaan waxay leeyihiin etoobiyaba uu dagaal ay dagaal aa dagaal ku qabsaday aa dagaal loogu diray etoobiya annaga waa naga ciidan badan tahay baahi hadda etoobiya oo aabi axmed ciidan lagu sii hayo anigu garan maayo garan maayo oo waddankeenaabaa nabadahayn oo shabaab baana haysta oo na dhibaataynaya marka anigu garan maayo ciidan meesha ay nooga baahan tahay etoobiya ee maanta aan ku dagaalgelinayna caruurtayna hadda tababaraynay anigu garan maayo siyaasadda halkaa ay ka timid iyo meesha ay ka socoto garan maayo qodob waa qodobkaasi waxaan rabaa daahir waxaan leeyahay war ummadda ha iska horkeeni war iyo ummadda ha iska horkeeni ummaddaan way daalan tahay dagaal iyo jab iyo halaag way ka timiday may u socotana waa iftiin marka waxaan rabaa dadka xashaalillaahi aada doonayso inaad isku dirto
way ka aqla badan yihiin wayna ka aragti fog yihiin. Qarannimadan ummadda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa isku dartay, waxayna xal moodaan inay dowladnimadu ay xal tahay. Inaan la kala xoogayna waa la ogyahay. Doorashaa lagu imaanaya, doorashaa lagu degaya, waa tii lagu heshiiyey oo wada ogeyd oo cid walba ay ka qayb qaadatay. Anigu raalli ka aha marka daahir, anigu meesha u colaad ka raadinayo, anigu waxaan ka raadinayaa nabad, waxaan ka raadinayaa Soomaali jacayl, waxaan ka raadinayaa wanaag iyo sharaf iyo cisag iyo karaamad oo ilaahay nagu bannaystay oo dad Soomaaliyeed baana. Laakiin hadday daahir la noqotay in dagaal xamar laga aasaaso maanta idoo xilli kulula ee dhii ku daato ee lagu kala guuray Soomaali ku kala tagto, anigu xaashaa lilaahi fikraddaas ma qabo, labana qabi doono. Haddii dagaal wax tarayo, annagoo dad isu xiga oo reer hebel lagula tilmaamayo baa jilib ciid ka dhaartay, waxna leysaga curug waayey. Daahirow, haddii dagaal wunji leeyahay oo qurxoon yahay oo meel tegayo, xabar baad xashaa lilaahi sagaalka abgaal ka saari lahayd oo ku dhasha, asaad anigu ku diikaalaysa lahayd oon cido kugu tali lahay. Laakiin waxaad ogaataa in lays turayo, lays dhowrayo, laysla dhashay dagaalkuna oona cid oo samxa lagu ahay. Haddana kaaga darani, inta madow oo Soomaaliya iyo abgaal baa ku dagaalamay xamar, waxna waa looga curug waayey. Marka waxaan leeyahay daahirow, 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 joog, joog, waxbaad lugaha ku wadataa. Anigu waddan nabada baad joogtaa, dalkina inaad gubtaa diyaar u tahay. Dowladdaana hadda Netherland waa kula socotaa waxaad tahay, annaguna waa kula joognaa. Hadalkaynana xashaa lilaahi waa la dhagaysan doonaa. Anna baasaboor baan leenahay, anna baasaboor baan leeyahay. Maanta haddii la dacwoodo, dacwo la tagana, adaa ku xirmay inaad adoo nabad qaba waddan nabadeed aad joogto, inaad dab ka huriso dal Soomaaliyeed, maxkamad baad ku mudanaysaa oo xaqiiqatan. Ka joog daahirow, ka joog daahirow, ka joog, waa meel aadna ka soo noqonayn ummadda haddaad iska horgeyneys. Ma ogolaanayso dowladda Netherland xashaa lilaahi iyadoo gurigeeda aad ku jirto inaad dab ka huriso dal Afrikaanka ka mida, ka akhrisa mayso xashaa lilaahi. Wax kale way iska sheegsheegi kartaa, laakiin inaad dad isku dirto social media waa ka mamnuuc. Anigu saas baan qaba. Haddaad anigu qabto hadalkaaga inaan la dhegaysanayn, dib loo xasuusanayn, loo turjumaynin Netherland, haddaad u malayso way dhacaysaa arrinkaas, waxayna kula tegaysaa meel aadna ka soo laaba karin. Inaad ka digtoonaato oodna intaad farin aad ka fiirsato waa wax meesha ku jira. Anigu raalli kamaahi, mana ka noqon doono, hurbuudna ka noqon maayo. Xamar in dagaal ka dhaco lagu laayo caruurta iyo dumarka iyo culummada, anigu raalli kamahay. Haddaad anigu ay kula tahay inaad dad isku diri karto ood awood u leedahay, dhici mayso arrinkaasi. Waxaan ku leeyahay ka fiirso oo ka joog baan ku leeyahay. Dagaal hadduu wax tarayo, waa soo leefnay, waana soo aragnay. Qiimo iyo qaayo hadduu leeyahayna waa soo dhadhaminay. Laakiin nabadda ayaa annaga noo dana. Dhan walba oo nahay oy Soomaaliya degto, raascasar ilaa raaskaboon, cadowgaynu waa badan yahay,
shishaye iyo kan guda ku jiraba asagoo na haysta inaan anagii ila haddana mid guli aan dhabarkiis ka sii toogano aad baa looga fiican yahay. Marka intaa baa ku soo gabagabeynaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii sheer garay oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel iyo midnimada Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo Soomaaliya ha noolaato.